بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نخيار تهوذ نغلة صعود تاكوس ودوا ذاتك استيقال. وربحنين وهذا وحن الندوة اللي ادنى ورار كي ادن بيه. حالة ده على ذا ده كالوسن دي انا ده قريلوك دي يبوه او ده انت او ده او اي مال مهلا صعود افكت ده قال لما ايضا ما دي نعا سمال اللان ايو كو دي اساسي اه. xaalad aada u falxun oo kasii daraysa ayaa ka muuqanaysa deegaanadaasi waxaana gaadaya gurmadyadii taariikhda ugu tirada badnaa weliba dhinaca somalilan ciidamadii ugu badnaa ayaa gaadahaya deegaanadaasi kuwaasi oo gaadiidkooda iyo hubkooda wata islamarkaasina sheegaya inay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda halkaasi haddii sanadii labada kuniyoadeyolaaaakii dagaaladii lascaanood ka soconhayay ay gurmadyo aad u badan ka iman hayeen dhinaca beelaha harti hadda gurmadyadii oo kale ayaa ka imanhaya dhinaca beelaha reer sheekh isxaaq ayada oo xukuumadda madaxweyne biixina ay kusoo daabulaso ciidamo aad u badan beelaha reer sheikh isxaaqna ayaguna ciidamo badan ay kusoo daabulahayaan xaala daran ayaa ka taagan deegaanadaasi odayaasha iyo waxgaradkana waa isku jawaabeen mana ayna isu garaabin ee car iyo car ayay taagan tahay arrimahaasi oo dhan faafaahinayaan dhegeystayaal ka bixin doona iyo xogihii u dambeeyay hadduu alla idmo taarikhdu waxay ku beegantahay saddexda nofembar sannada labada kun iyo afariyoaatanka waxaana soo gelaysa habeennimo isniina kusoo dhowaada warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horreynbaa dhegeysta yaalaynu ku bilowno xaalad aad u fool xun ayaa ka aloosan deegaanadii maalmihii lasoo dhaafay daraad iyo maalintii ka horreysay ay ku diriireen ciidamada beelaha reeshiekh isxaaq iyo dhulbahantay si guud marka loo qabto sidaasi ayay noqonayaan xaaladan waa mid aad u foolxun waxaana muuqata in loo ololaynhayo colaad been odhan karta dhammaan colaadihii dhinacyadaasi soo dhex maray ilaa iyo dagaaladii khadhaadhaa ee sanaddii labada kun iyo saddex iyo labaatankii markaa la fiiriyo sidau wax u soconayo haddii ilaahay uusan u bixinin ciidan labadaasi dhinac runta u sheega oo meesha ka kala saara qorilugud waxaa soo gaadhahaya mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin reer somalilana sidoo kale ciidamo iyaguna beelaha reesheekisxa ka iman haya ayaa soo gaadhaya siyaasiga reer sheekh isxaaq ee aan tegin ama mas-uulka aan tegin qorilugud iyo deegaanadaasi wuxuu u arkaa in ay uga dhammaatay siyaasadii somalilan waa inuu halkaasi tago oo ciidamada uu ka soo dhex khudbadeeyo oo jiida hore uu istaago oo yidhaahdo difaac baan ku jiraa ee halkan jilibka ha la dhigo taas wuxau u arkaa marka laga yimaado colaaddaba in asaga sistamkiisa maamulnimo amaba siyaasinimo ay waxba kabeddelu samaynhayso oo wax badan oo dadku ay ku jeclaanhayaanu halkaasi kasoo sameeyey sida runta ah sidaasi weeye beesha garxajis ayaa ciidamo tiro badan usoo dirtay dhinacan garxajis markii hore ma uusan dagaalka ku jirin laakiin hadda markii xulufo ay bilaabatay garxajis iyo habar jeclo oo dhinaca doorashada ah garxajis ciidamadoodii wa ay soo fasaxeen dabcan boqolkiiba boqol lama midaysno oo salaadiintu xataa in dagaal halkaasi laga galo kuma midaysno laakiin hadana in uun ciidamo soo fasaxday ayaa jira oo ciidamada qaarkoodoo hadlay waxay sheegayaan in ayagu ay xadka joogahayaan ayna difaacahayaan magaalada qorilugud balse aysan duulaan qaadaynin oo dhinaca beelaha dhulbaanta aysan u tallaabayn haddii halkaasi la ysugu halka keeno dhammaan ciidamada ay diyaariyaan reeshakhisxa kuwii somalilan kuwii an awalba kasii dagaalamayay waxaase oo ciidanoo kurmadow halkaasi la yskugu keeno oo wada dhallinyaro iyo wada tala xumaale ka buuxo

وعيد أيضو ديالك قادة تلي معنوه سيداسي ويان اه مجع كرتو إن عيد كست قاسي انت اللي اسكو كان اللباد يدينع اللي يرهدو اس دفاع أو هالك اسكو دفاع لا اسم الدفاع ايا انت اللي اسكو تلابو ايا واحا اللو باهنين لسامين هيا مداسنا وامد حقيقة ديالك يمال انت دوي دراتنا كي اقو قاب درها اللباد يدينع ديح مرايوها يوها وحال إنه حق جيه دجال قاسي إن محابيستي للعيي أو محابيستي دجال خلاوك على قبصدي للعيي أو جواردة لوحد حري oo qaab aad u foolxun oo ka qaab xun oo ka qaaddaran dagaalkii laascaarood uu meesha ka dhacay maalinimadii daraato ee taariikhdu ay ahayd kowda bishani aynu ku jirreen nofembar odayaasha beesha habar jaelo oo hadalkooda la sugahayey ayaa habeennimadii xalayto hadlay iyagoo warumurtiyeed soo saaray sidoo kalena qaar ka mid a salaadiinta ay warbaahinta la hadleen waxayna sheegeen in aysan haba yaraateen wax nabad ah u haynin beesha dhulbahante oo ay iska celinhayaan ayaga oo eedda dusha u saaray dhulbahante isla markaasina ay ku sheegayaan in aysan wax kastoo laysyidhaahdo oo laysku ogaa aysan fulin haynin ayna colaadda ayagu wadaan duullaanka iyo dagaaladii dhacayna ayagu ay ku soo qaadeen beesha habar jecle hadalkooda marka la soo uruuriyo waxay sheegeen inaysan nabad qaadan haynin ee ay dagaalamayaan odayaashu maysan orhanin weerar baanu qaadaynaa oo waa aanu duulaynaa laakiin waxay yidhaahdeen nabad ma qaadanayno waannuna isdifaacaynaa oo halkan ayaan isku difaacaynaa cidino odhan mayso weerar baan qaadaynaa laakiin haddii ay noqoto in la yidhaahdo nabad ma qaadanayno macnuhu wa aanu duulaynaa sidaasi umbu uu noqon hayaa saasu u muuqanayaa odayaashii markay isku yimaadeen ee wax walba la gorfeeyey waxay soo saareen in ay dagaalamahayaan ayada oo qaar ka mid a reer sheekhisxaq oo markii hore dagaalka aan ku jirinna gurmadyo ay ka heleen diyaargarowna dhinaca somalilan aad u badan oo sidii hore ka badan oo haddii dagaaladii labada kuyoaddeaankii laascaanood maalin walba beelheblaa timid ciidan hebel baa soo galay taliya iyo genaraal bakan a la lahaa sida sideedii ayaa ka jirta xagga dhinaca somalilan hadda waxaana ay u muuqataa in ay isleeyihiin ka faa'iidaysta jaanis fiican ayaa meeshan ka soo baxay oo aad ku dagaalami kartaan waxa aad rabtaan oo dhanna aad ku samayn kartaane dhinaca beelaha dhulbahante laftoodu waxa ay soo daabulayaan ciidamo iyaga iyo ciddii taageerayaba waxayna ku soo gur hayaan jiidda horee dagaalka odayaasha dhulbahanti kastoo wada jir aysan u hadlin laakiin qaar kamid a garaadada ayaa hadlay garacabdikariin ayaa u dambeeyey oo maanta hadlay shalayna garaad soofe iyo garaado kale ayaa hadlay waxaa dhibka taagani u yahay labada dhinac mid walba midka kale ayuu leeyahay weerarka ayagaa nagu soo qaaday ayaga ayaa duulaanka wada waxaana ay mid walba uu sheegahayaa in lagu soo duulay oo ayaga xerada lagu galay balse xaqiiqada koley cid madax bannaan oo hadda meesha joogto oo sheegaysa ma jirto dhinacyaduna waa dhinacyo dagaalamay oo xaaladdu ay ka xumaatay horeyna caafimaad aan isu qabina colaad uuni ay ka dhexaysay marka mid walba midka kale eedda uu u miisayaa balse hadda culayska badan iyo carcarta waxaa wada dhinaca reer sheekh isxaaq marka xaqiiqada laga hadlayo sida ay u muuqato odayaasha dhinaca habar jeclo iyo kuwa garxajis midkoodna ma aysan odrhanin juullaan baan dhulbaanta ku qaadaynaa oo xeradan ku galaynaa laakiin waxay yidhaahdeen waan dagaalamaynaa oo dagaal ayaa qoladaasi naga dhexeeya waxaanan ciidanka ku amraynaa in ay difaacaan magaalada iyo deegaanadooda waxaana lasoo uruurinayaa ciidamadii ugu tirada badnaa kuwaasi oo buuxdhaafiyey deegaanadii dhinaca qorilugud xuga xigay oo dhan ciidamada beesha garxajis waxay soo daysay ciidamo aad u badan oo gaadiid yaryar iyo waxyaabo kala duwan wata sida muuqaalada halkanba aad ka aragtaan mid ka mid a ciidamada beesha gaarxajis oo hadlay ayaa waxa uu yidhaahday annagu dhulbaanta ma weerarayno xeryahooda iyo meelahooda kuma doonanayno ee waxaannu difaacaynaa magaalada qorilugud iyo deegaanada beesha habar jacla bal hadalkiisa oo laba saddex kelima aynu waxir dhegaysano

ان تليا او قفي راهدو نكاسي اسكريا ان هذا في عام ايو اسل ويراهدي مر هدي اي نوقتاي مر هدي اولي هي انو عيد وما سكنو اي هلك نيا جوينا لكن وحاي تاهي دلن يرادن ودا تلحمالو كبوخو اي كو قاتلينتا اي كو جيران ان الله اسكو كاني عرده كبدن يا علين هي معيدن با ميل لو هين كرا dad laysku soo uruuriyey oo ciidankii somalilan iyo cidankii beelaha iyo dadyawgii iyo iska dhex oradkii ma cid baa xakamayn karta ayaga oo aan la dagaalamahaynin halkan jooga oo halkaas kusugnaada cidi dani ku qabatay umbaa meel iska joogi karta sida labada dhinace dhubaant iyo habar jeclo o yagalaftood kaltgi karadawti dheer ato laakiin ciidamo meel kasta laysoo keenay oo dagaal lagu soo abaabulay oo qoryo loo soo dhiibay oo sida urid layidi oo qabal la dhahay oo jabya layidi ma jirto cid celin karta oo halkan kuwii kalea kuwaasig alkamn diac kaa jirena cid sidaasi inty tidraahdo ay fulin karta sidaas ay u ahaanaso ma jirto marka meeshan cabsi aad u badan ayaa ka jirta ilaa iyo hadda anuu in kasta oon maqnahayo odayaal waxaa jira meesha inay ku baxaan la doonayo ama kuma baxay laakiin cid muuqato oo rasmi ah oo culimo ah oo waxgarad ah oo soomaali ah oo maamul ah oo markaasi ku baxday waxa halkaasi ka soconhaya oo dadkaasi walaalaha ah ee macnodarada isku dulaya in ay kala gaadho u istaagtay ilaa iyo hadda ma muuqato xaaladdaasi way uusiifal xumaan haysaa dagaalo unbaana qof walba afkiisa uu kaga dhawaaqaya maanta iyo shalay maanan dagaalla ka dhicin meesha oo nama soo gaarhin wax dagaal haba yarata oo meesha ka dhacay laakiin saansaanta muuqata ayaa a mid dagaal iyo wax walbaba ka daran oo ciidamada badan ee laysku soo uruurinhayo dagaalkii hore laascaanood kan waa uu ka duwanaa oo waxu kaga duwanaa system maamul ayuu ahaa dhinaca somalilan in kastoo dhinaca dhulbahansadee beel magaaladeeda iyo deegaankeeda ku diriiraysa ay ahayd oo iyada ay beel hayeen laakiin ay magaaladooda iyo deegaankooda ku diriir hayeen o maamulka diidanaayeen laakiin hadda sidii way ka duwan tahay oo labadii dhinacba waa beel iyo maamul isla socda marka haddii wuxuu beelo u noqdo oo dadkaas walaalaha ah ee dhulkaas wada dega ee remiyiga ceelasha ka wada caba ee caws iyo carshin wadaaga e meel walba iska soo gaarhaya dagaal noocaasi ah haddii u waxay isku bedelo aad ayay u faolxumaanaysaa cid walbana waa ay garan haysaa wax aan la mahadinin ayaana ka dhici kara marka diyaar garowga hadda soconhayaay wax la aqbali karo oo sina lagu qiyaasi karo ma ah waxa kaaga daran sida aan horey u sheegnay ma jirto beel dhul uu sheegan haysa ka maqan oo leh dhul ayaa naga maqan ama waxaanu anagu lahayn ayay kuwaasi kale naga haystaan mid walba waxaay leedahay waxbana lagama maqno laakiin waana lagu soo duulaya oo waa isdifaacaynaa

وo حوoلiهii iyo نفتيiبa meeshi dagaalka lagu sii wado sistem ay doorasho haba yaraate ku qabsoomi karta ma jirto dagaalka dad badan waxay u arkaan in siyaasad ay dhex socoto maamulka somalilan waxay u arkaan xiligan in ay uga jaanis fiican tahay xiligii laascaano dagaalka uu ka socday sababtoo ah xiligaasi sistem maamul ayuu ahaa laakiin hadda maamulkii iyo qabiilkii oo hadda isla socda ayay u muuqataa in ay hadda dagaalka wada wadaan oo ay wada ordahayaan marka fashilkii ku imaaday madaxweyne biix iyo xukuumaddiisa dagaalkiiweliba ykii ogost waxaa ku dhacay malaha waxaay hadda unbaa iska soo bedi kartaa iyo wax ay isdheheenba maamulku arintan aad ayay ugu lug leeyihiin oo laba dhinac labadaba in ay jaanes hadday haystaan ay ka faa'iidaystaan oo sidaa ay u sheegayaan ay tahay iyo in doorashada carqalad la geliyo oo wakhtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay aysan u qabsoomin labadaasiba marmarsiiyo iyo waddo la sii maro way ka dhigan karaan laakiin

garxajisna hadda way ku soo biireen in kastooo ay jiraan beelo kale laakiin kuwii u waaweynaa hadda waxay u muuqataa dagaalka in ay sidaasi oogu soo biireen xaaladduna waxay marahaysaa meeshaasi aadka u foolxun dhinacaa dhulbahantay laftooda in kasta oo ay garaadadu wada hadlin oo qaarkood ay hadleen iyaguna waxay sheegahayaan inay isdifaacayaan haddii uu isaaqisa soo urursadana annaguna waanui soo urursanhayna oo beelo badan ayaanu ka dhalannay oo meesha ay joogaan oo dhan markaasi aannu uga yeedhan hayno in dagaalkan la ballaadhiyo oo la siifool xumeeyo khasaarihiisa la badiyo oo colaadda kor loo qaada cidna dan iyo maslaxa uguma jirto cid walba waxay dan ogu jirtaa in wixii dhintay ee horena sidaasi loogu kala baxo wax dambena aan la iska dilin beelahanna beel intay beel qabsato dhulkeeda haysan karta sannadan labada kun iyo afar iyo labaatanka iyo wixii ka dambeeya ma jiri karto waa laystili karaa waa la ysku dhiman karaa laakiin

dadka waxgaradkee soomaaliyeed iyo maamuladaba in arintaasi qaabkii loo geli karo markii wax la isweydiiyo si uun wax loo xallin karo umbaa soo bixi karte in ay qaabkii loo geli karto loo geli karo hadday oday noqoto iyo hadday maamul noqotoba in la isweydiiyo arintaasi la galo oo walaalahaas aan la dhihin islaa iyo isdhammeeya ama aan endhaha laga dhawranin sidaas ayaa ku haboon haddii loo wada guntadana waa wax la hubo in la xallin karo arintaasi oo dhinacyadaasi colaaddooda iyo dagaalkooda iyo khasaarahooda la baajin karo ilaahayna uu la garabgalo ilahay waxaan u baryayna in walaalahaasi kala qaboojiyo aad iyo aad ayaan idiin salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu